waxaa shir degdeg isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaasi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa lagaga dooday xaaladda afduubkii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland loogu geystay garoonka Aadan Cabdi Aadan Cabdulla Cismaan International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo safar shaqo ku mareeyay halkaasi maalinimadii Sabtida ahayd ee taariikhdu ahayd 31 August 2019. Arrintaas oo nagu noqday mid la yaab leh, waxaa wax raad ahna aanan ku lahayn sharciga xuquuqda mas-uuliyiinta xasaanadda leh iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac weyn ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lig leh tallaabadaasi shalay xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga inay si degdeg ah ugu soo celiyaan xorriyaddiisa. Sidoo kale, waxaa hay-adda garsoorka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka codsanaynaa iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka nidaamka dowliga inay caddeeyaan xadgudubka lagula kacay muwaadinka xasaanadda leh una soo bandhigaan sharciga dalka. Ugu dambeyn, waxaan ka digaynaa cawaaqib xumo ka dhalan kartay in lagu dhaqmi waayo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, taasoo wiiqaysa midnimada, wada noolaanshaha iyo kobcinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed ee meel fog laga soo qaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.